waxay u baahan tahay in la qiyaaso khasaaradan weyn ee keenta dhowr marna waa u sheegnay dowladda jirta iyo meesha caalamka dhibaatada ay biyahan u keenaan ummadda waxyaabaha khasaaradeeduna khasaaro yar maaha kolley taba dib ayaa waxaa laga soo ogaanayaa dhib uu khasaarahan u geystay laakiin waxaan u sheegaynaa intiina caawisay sida walaalaheen amisom ee jabuuti ee maaragtay dadka soo raray dhibaataysan ee keenay meelaha buuraleyda aysan biyaha soo gaarin iyo intii kaleto meediya oo ka qayb qaadatay xaaladda dadka ay ku sugan yihiin inay ogaadaan wabilaahi towfiiq laakiin gacanta ilaahay aan laga daalin dadkana waxaan u sheegaynaa inay iskaalmaystaan waxay isa siin karaan ay isa siiyaan anako rumaysan taasi waajibkayga aan u imanay inay tahay halkan intaana ay iyo in ka badanba waxa weeyaan rabno inaan la walaalahayga soomaalida inaan waxa la waxaan karayno inaan la ag joogno taxabada lagu joojinayo iyo tii kale taakulayna marka shaqadaas ayaan haynaa amisomtana waan u qornay dhammaanba iminkana dee organizationada mise organizationka xawrada kalena waan ugu yeedhaynaa in si deg dega maxay ahayd gargaar iyo dhul ay galaan taandhooyin xataa biyo la cabo iyo maxay ahayd cunto lala soo gaadho taas baan ugu yeedhaynaa annaguna waxaan sii wadaynaa intaanaan wadno in ka seexan mayno in intaa madaragtay ka laba jibaaran inta itaalkeega waan waxaynaynaa Go!